kulankan ay gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ay la yeesheen maamulka ama kaydka shidaalka ee berbera ayaa ahaa mid ay albaabadu xinaayeen isla markaana ay saxaafadu daba joog ka ahayd waxana kulankan ay gudoominayay gudoomiyaha gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland Cumar Axmed Saleeban iyadoo ay goob joog ka ahaayeen badiba xildhibaanada ka tirsan gudidani ee u qaabilsan dhinaca dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland kadib markii uu soo idlaaday kulankani ayaa waxa warbaahinta la hadlay kana waramay waxyaabaha ay kaga wada hadleen kulankan maareeyaha ama kaydka shidaalka ee berbera Sheekh Saleeman Siciid Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland Cumar Axmed Saleeban marka shantii hore aad sheegaysay in la hayo shan waraaq la qofriday Washington shantii waxa weey midowatar tan midowatar inta uu yado ku dhamaaday qaybta ta kale ku xigta midina waa xaganay ku jirta waa ta dheer oo idana siida la yiraahdo iyo xagga la yado ku jirto iyadoo diesel ku jirto oo shabtay marka shantaas oo iyadoo iyadana si xaggu laga bedelay ويقولون أخيرا ما كان شنطة صايم إن شاء الله نور دمان إيدي من الله شو وسلم أن أدي أدو حان أقوم هل أليني ما رأيها هامها يتيم كيس الله شغية ما أنت هل كان أنا نسكو براني مركا وين كد دارينا وحي مشاريع في يوشرك أما مستقبلك إن شاء الله أي أبا هن دوران هامه روان وكوض هذا اللي wixii gudida qaar ahaan anagu shaqadeedu anaga waxa weeye baarlamaanka gudida dhaqaalaha nahay baarlamaanku xaq u leeyahay inuu miisaanada waxna galiyo waxna ka saaro intaas ka dibna waxa ay gudidan igay kormeer ku soo mareen isla markaana ay soo indheeyeen sida ay u socdaan hawlaha shaqeeyaha ama kaydka shidaalka ee berbera iyagoona ku amaanay maamulka ama kaydka shidaalka ee berbera sida absamida ee ay u wadaan hawlaha ay qaranka u hayaan خالد حسن نور تلفيشي كمدح بنان بولشا تيفي مجالة بربراء